markaad tahay qof la nool murugada iyo streeska ay leeyihiin waxyaabaha aad ka baqaysa inay imaan doonaann weli kugu dhicin waxaad ka mid tahay dadka koobka inta marani ay u muuqato nusgalaas caana haddii laguu dhiibo koobka inta faaruqaabaad aragta inta caanuhu ku jiraan kuma muuqdanrusoohodtbdonmaanta kaga hadlidoono ee ay sameeyaan dadka nolosha ay farxaddu ku yartay haddaba intaanan tobankan waxyaabood u gudagelin waxaa jirta hal mid oo qofku haddii uusan samaynin caado iyo dhaqan joogtaana aysan ahayn oo noloshiisa ka mida shaki uusan ku jirin in murugo badan nolosha uu dareemayo farxadda sideeda aan ka hadlayo ma ahan tan biniaadamku dhoola caddayntahay wejiga hore ee waa tan qofku marka meesha habeenkii uu seexanayo uu yimaado qabiga uu ka dareemao meesha muhiimka ahi waa marka aad dadkoo dhan kasoo faaruqdo ood keligaa noqoto maxaa dareemaysaa noloshaada sideed u aragtaa qalbigaagu xaalada uu ku sugan yahay maxay tahay waayo tan kale bannaanka wayiska sahlantahay oo inagu in badan waxaa laga yaabaa innagoo maanta caraysan ama xaalado adag ku jira ama dhibaato kale aynala soo gudboonaatay markaynu biniaadamka ka soo horbaxno in aynu farxad u muujinno inaynu ina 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 weji furfurnaan kula kulanno haddaba tan aan ka hadlayaa

xaaladaha qaar baa qofka la weydiiyaa salaada subaxa gormaha saaka la tukaday gaar ahaan ragga waxaan hubaa ninku hadduusan salaada tukan wakhtigii saaka la tukaday salaadda magaaladaa aada isla degan tihiin ma yaqaan haddaba tobankan waxyaabood kulligood marka la isu geeyo waxaa ka muhiimsan in qofku uu salaada ilaahay uu ku waajib yeelay uu ilaaliyo haddii salaadaasu ay kaa dayacan tahay noloshaada dayaca haystaa layaab ma lahan haddii aad isweydiinayso noloshayda maxaa ka hadlaysan maxaa xarigba xarig iila xirilayahay maxay irsaaqadu ciriiri iigu tahay maxaan qalbiga muruga uga dareemayaa marmarka qaarkood dad waxaa jira fariimo isoo gaarsiiya oo yidhaahdaa anoon garanaynin waxay haysta oo haddana ooyayaan isharkaa oo ilma indhahaygaa kasoo daadanayso waxay haystana maaqaan qaarkood markaan weydiiyo runta ii sheegan waxa yidhahda salaada maba tukadaba inta marka ilaahay aada ka fog tahay oo wuxuu kugu waajibyela ay dayacan yihiin waxaad ogaataa noloshaaday ka go-antahay tobankan waxyaabad midka u horeeya waa in qofku uu nolosha ka filo wax walbaaba ina boqolkiiba boqol noqdaan mid ogow aduunyadu weligeedba nusqaan kama marnayn hadda waktiganaad joogtidna nusqaankama marna oo maraantibaad u tahay mustaqbalka soo socdana nusaantaas unbay lahaanasa waxyaabaha noloshaada aad qabanaysid waxaa muhiimqiad wax qabato haddii aad tihaahdid shay walbaba waxaan rabaa inuu boqol kiiba boqol noqdo su-aasha isweydiintale waxay noqonaysaa hadduu boqolkiiba boqol noqon waayo dareenkaagu muxuu noqonayaa inta badan dadka raba wax walbaba in perfect ay noqdaan oo sidii laga rabay meel ka sokaysa aysan noqon nolosha wejiyadeeda kala duduwan waxay la kulmaan murugo badan waxay la kulmaan qalbi jab badan haddaad aaminsan tahay maanta maraykan iyo yurub iyo kanada dadka deggan baa noloshu u dhamaystiran tahay uma dhammaystirna siday adiga nusqaan maanta kuugu muuqato agtaada ayaa dadka qurbaha joogana ay nusqaani ugu muuqataa qof walbaba meesha uu joogo nusqaan isaga u qalantaa agtaadla laakiin inta lakala fog yahay ama lakala maqan yahay waxaa la yidhahdaa waraf iyo shimbira kala warla inaadan joogin qofkaasu waddanka uu ku nool yahay micneheedu mahayna noloshu u dhamaystiran tahay dhammaystiranka aada arkaysaa waa waxaad maskaxda ka sawiranayso waa waxaad u malaynayso waa malaha maskaxdaadu ay madadaalinayso adduunyadu nusqaanka ma marna mararka qaarkood ba waxay soo gaara fariimo dad dhowaan guursaday waxalagaba lix bilood shan bilood in guurkuba uu yahay waxayna inta badan yihaahdaan guurku sidaan moodayay ma ahan waxaana arkaa xaqiiqadu in ay tahay dadku in aysan nolosha markii horeba si fiican u fahansanayn intaysan isguursan ka hor guurka mahan dhibaatadu ee waa adiga haddaad guurkaaga u aragto maanta in nusqaan badani ay jirto in wax maqan oo atabaysaa uu jiro in waxyaaba ay kala dhidhiman yihiin weli waxaadan fahmin macnaha noloshu ay leedahay haddii qofku laakiin uu fahmo macnaha noloshu ay leedahay

لكن مركب بوك سوق عضو طبعا قال إن كنا ده قرطه وح أت قرطه وناكسن وح أت قرطي وفكرة أد يا ده بدن لكن ده كقارب ينتهي في ريم حورنا فرت ده وفول حنتهي فرت ماهن وح أت قرطي مر ديل الآخرين كريو وح تيده ده أي سر يسميه مهم دوتها تد بدن وح ترى فرق روح بدن لكن وح قران بمية قنن مرك الدنيا نسقان كما مرنا وين المر والبلن نولاته wax walboo nolosha aan samaynayaba boqol kiiba boqolka ma filayo haddii kale farba ma qaadaysid waayo waxaad ka baqaysaa amu shaygaasu sidaan rabay noqon waayaa khasabna maaha sidaad rabtid inay noqoto ee intii macquul ah shaygaa ma gaarsiin kartaa intii macquul ah ma ka dhigi kartaa muhiimadda ugu weyni wataa midda labaad ee dad badan u diida nolosha inay farxad ku dareemaan waa fakar badan oon laga sal gaarin macnaha laguma dhaqaaqo haddaad wax go-aansanaysaa waagu markuu kuu baryana waad isbedelaysaa qofkiiba ma tihid ogow fakarka badani farxadda wuu dilaa haddaad wax go-aansato oo aada qorsho degsato waxaa ku dhaqaaq ha ka labalabayn haddii laakiinaad ka labalabaysood ku laalaabato waqhti badan baa sidaa kugu dhaafay adigoon far qaadin waxaa keena inta badan qorshihii quruxda badnaa iyo go-aankii adkaayeed meesha la timid inaad ka labalabaysood dib u laabato waa naftaadu waxay ka baqaysaa dareenkaaga kaa xoog badanaya amaad ku guuldaraysataa ama sidaa rabta uu kuu noqon waayaa naftu marka dib bay u goranaysaa adoo naftu kuugu sheekaynayso amaa go-aankan go-aan ka fiican kuu soo baxaa waana kuu hubaa go-aankaa mid ka duwan inuu kuu soo bixi doono qorshahaa mid ka duwanna inaad la imaan doonto laakiin dhaqankan ama caadada naftaadu ay la qabsatay ee ku noqnoqodka ah ee naftu ay kaa adkaatay

fekrka tirada badani waa waxyaabaha keena qofku inuu murugo dareemo sababta murugada u dareemaysa markastoo go-aankii iyo qorshihiiba aad fulin kari weydo muruga ka dhalanaysa in qalbigaaga farxad aad kadareemi weydo inaad gaarto heer aad dareento in biniaadamka kale ay waxku dheeryihiin in biniaadamka kale a kaa fiican yihiin sidii in biniaadamka kaleba aan ciidan iyo caradan hooye aaba inaysan dhalin sagaal bilood inaysan ku dhalan waxaad moodaysaa biniaadamka kale in adduunyo kale laga keenay adiguna adduunka inaad ka soo jeeddo laakiin dhammaantood biniaadamka adduunka jooga waa isku mid qof walbaaba fakarka uu bixiyo iyo in uu fuliyo haba ku fashilmee ayay bini aadamka ku kala duwan yihiin midda saddexaad ee dad badan farxadda ka hortaagani waa saadaal xumo inaad mar walba balaayo iyo baasaan kugu dhic inaad filayso waxaa dhacda marka qaarkood qofku qof buu la socdaa wuxuuna ka baqayaa amaa lagu khiyaanaa xagee taagantahay telefoonka idiib maxaad igu soo jawaabi weyday yaad la heekysans maxaadaka fiirisay dabagal badan inuuqofku sameeyo sababta qofku waxaa u samaynaa waa yaan qalbi jab kugu dhicin waa yaan lagu khiyaanin laakin mid baan maanta ku sheega qofka raba inuuku khyaano haukaanoadgu lawaaadlea o qofa anyuusan qof kalba aadadayba taas kugu jirto qofkan qofkaagiima aha intii aad ku waalan lahayd maalin walbana danahaaga iyo waxaad qabsan lahayd ka mashquuli lahayd saad qofkan u ilaalinayso iskaga taga qofkan xiriirkana ka bax taasaa danta kugu jirta sida guud ahaaneed nolosha qofku inuu intaa waxxun uun filayo meel walbaba balaaya iiga soo socta tani waxay keentaa in adigu naf ahaantada keliga inaad isku qanci weydo inaad murugo joogto ah dareento waayo naf waxaa kugu jirta maanta dhan baqaysa waad cabsanaysaa ama waxaa lagu geystaa amabayadaakugu dhacdaa labada aga taagn malawaganigaladaada marlalaha marwalba negatikwuuukeena in keligaa murugo joogta aad ku noolaato mid ogo markanolosada wii qoran waadhacaan wna kama badli kartiadguwan aad daba taagantahay ama aad malaynso oo maskaau amaantadhananso ligabaa ku murugoona ligabana ku daalaa shaqa laga yaab inaad ka shaqayso intaa waxaad ka baqaysaa in shaqada lagaa eriyo dadka shaqada kula shaqeeya dhammaantood cadowbaad u aragtaa ina dadka madaxda kugu diraan dadka madaxdah ina ku nicab yihiin dhacdo aan dhicin baa walwal badan kugu haysa imtixaanka adoongelinbaad waxaad sii saadaashanasa inaad imtixaanka kudhici doonto gaaja kuma haysa caloosh ku buuxdalai mustaqbaaad gaajo ka baqaysa faqriba hada aad ku jirta laakiin nolosa waxaad aaminsantaay inaadan faqriba kabixi doonin waxyaabaha saadaalxumada ee naftaadu -ka ay maalin walba soo celcelinayso ee ay madadaalada ka dhigatay kago markaa tahay qof la nool murugada iyo streska ay leeyihiin waxyaabaha aad ka baqaysa inay imaan doonaan weli kugu dhicin waxaad kamid taha dadka koobka inta marani ay u muuqato nusgalaas caana haddii laguu dhiibo koobka inta faaruqabaad aragta inta caanuhu ku jiraankuma muuqdan waa hadba adigu diirada maskaxdaada waxa aad saarto awood gooni ah oo ilaahay qof kasto ina kamid uu siiyey oo aynu leenahaybaa jirta oo gudaha ah haddiiba koley aad wax ka baqayso adduunku ma dhib laa adduunku ma mushkilada laa adduunku ma cabsi laa meel walbaba waxbaa yaala maanta haddiiba koley wax aad ka walwalaysaa ay jiraan mushkiladu yaysan laba jeer ku diloon waa marka koobaade inaad walaac iyo walwal waayo kumalihi hadadaalin dadaal intaad wax qaban karto mushkiladaa aad ka baqayso si aysan kuugu dhicin intaa dadaali karta dadaal laakiin in aad noqoto qof gooni usocod noqday oo dadkii ka dhex baxay oo habeenkii aan seexan oo cuntadii ka go-ay oo isagoo dhan qayirmay oo qof nooc kala ah oo aadan markii hore ahaan jirin inaad ku soo baxdo jir ahaan hadal ahaan maskax ahaan inaad ku soo baxdo uma qalantin waxaa kan boqolkiiba sagaashan iyo sagaal haddaad maanta noloshaada fiiriso waxaan ku hubaa mushkilado badan sidii aad ka baqaysay ma aysan noqon ugu yaraan maba aysan dhicinba ama sidaasi ka fiican bay noqdeen hadaba mushkiladu iyaysan laba jeer ku diloon dadka intaa baaska ku nooli farxad nolosha kuma haystaan mida afraad ee farxada kaa hor istaagi karta waa in aadan aqoonin sida dadka loo yiraahdo marar badanba waxaa dhacda inaad samayso wax qof kale dartusam maya maad dihin laaknqalbigaaga murugu ku dareemaya tusaale uma diyaarsanid maanta waxaad go-aansatay inaad gurigaska joogto inaad nasato qof baa ku soo wacay wuxuu ku yidhi meeshaasaa raba inaa aaday ina keen waxaa laga yaabaa inaad ixtiraam aad ixtiraamayso qofkaa raacdo laakiin qalbigaagu waa dhibsanaya naftaadu waxay rabtay inay nasato qorshay lahayd qorshihii waa lagaa qasay caawa marka la gaaro keliga su-aalaad isweydiin doontaa maxaad meeshaa ka doontay maxaad maya u dhihi weyday shalaytadaa inaad marto sabab waxay ugu noqonaysaa in farxadaadu ay qasanto wixii aad qorshaysatana inaad samayn weydo meel aadan markii hore ku talagelin inaad aado ayaad aaday waxaadan markii hore ku tala jirin inaad samaysid baad samaysay hadaba ujeedada maya maahan inay negative noqoto in ay noqoto tusaala walaga yaba qof baad la socotaa waxbaad tarbtaa inaad ahrisato hawl muhiima gurigaad hagaagsanaysaa talefoonkii dhegta bluetooth ma haysatid kuma hadli kartid w kusoo wacay ama way ku soo wacday waxaad ku tiri hawlbaa hadda gacanta ku haya ee markaan dhamaysta aan kugu soo celiyo qofkii aan hadda ka hadleyey qodobadii hore mid kamid a baa imaanaysa marka dad saasoo kalbaa jiro waa laga yaaba qofkii inuu ku yiraahdo yaad la hadlaysaa maxaa telefoonka iigu dhigaysaa hawl ma haysatid been baad ii sheegaysaa dad saasoo kal jira waa inaad qofka dhihi kartid maya haddii waxa qalbigaagu uusan rabin diidma cad qofka tus waxaa tirahda waxaa hadda kuuma samayn karo ama hadda qalbigeyga kama go-na ama hadda hawlbaa ii taala waa in mayadu ay kuu noqoto calaamad iyo astaan micnaheedu maaha inay xun tahay ujeeddada mayadu waa in aad difaacato wakhtigaaga iyo awoodda ilaahay uu ku siiyey iyo enerjiga kugu jira marar badan baa adoo asbuuca dhan soo shaqaynaya oo daalan baa qof kuu imaanaya wuuuuley waxaasan samanna hakaasaadn axaaa abanna labadii beri ee naftaada aad ku talagashay inaad daryeel naftaada siiso ama naftaada aad xanaanayso ama aad wax akrisato ama xirfad cusub aad barato ama ganacsigaadku tala jirt inaad bilowdo koorsadiisi aad ku qaadtofkas iaaariyo oo hadhowdi maruabuckuu dhamaado waau dhamsmly iy waxwalba oo ku yeeraba haye ayaad lahayd waa in mayadu marka ay noqoto udub dhexaadka noloshaadu ay leedahay mayadu dadka keliya ma aha xaaladaha qaar baa naftaadu waxay rabtaa wax inay samayso laakiin dani uguma jirto waa inaad naftaada maya ku oran karto midda shanaad ee keenta qofku inuu farxad nolosha ka waayo ama naftiisa inuu ku qanco waa si kale haddaanu dhigo xaafada qalbiga la yidhaadee jirkaaga ku taala tuugada kan u weyne degani waa isbarbardhigga inaad dadka kale waxay haystaan iyo waxaaga isbarbardhigto inta badan waxaankuu hubaa sababbaa jirta keenta inaad isbarbardhigto waana qofka wuxuu haysta kula weyn maadaama ay kula weynyihiin waxaa ka dhalatay iad wad haystu anci weydo waana wxii rabiga uu kusiiyey waawaxaad usoo dhididay wwaaadadigu dadaalga u keensatay qofka kale waxa uu haysta qiimaa ay leeyihin ina macno kula yeelato maahan waxaad haysata w macno ula yeeaan guriga aad degantahay baabuurka aad wadato dadkaqaarbawayad baabuurka qanaxabaan wataa laakiin qanaxaas aada haysatid kan boqolka kunoo doolar baabuurka uu wato ee boqolka kunoo dolar u kasoo bixiyey meesha uu geeyo ayuu kaaguna ku geyn karaa haddii marka aad dhinaca wanaagsan wax ka fiiriso waxaaad haysatidna qiimo kula yeeshaan ee dadka kale aadan intaa garab ordin qofkaasu wuxuu haystooo kale waa inaan helo qofkaasu wuxuu yahay oo kale waa inaan noqdo waad ku niyad jabaysaa waad ku murugoonaysaa farxaddaad ku waayeysa waayo qof walbaba si loo qoray oo uu nolosha u socdaa jirta tallaabooyinka qofkani uu qaadayo waa si loo qoray adigana tallaabooyinkaad qaadaysaa waa intii laguu qoray inta adigu aad la timid haddaad ka gaabiso hebel waad murugoonaysaa maxaa marka murugadaa kuu keenay waxaa kuu keenay inaad cid kaleba isbarbar dhigto la in shakartum la asiidannakum waxa aad rabtid martaa in laguu barakeeyo inay kuu kordhaan inaad qanaaco ku dareento ilaahay ka mahadi waxaad haysataa ha kula weynaadin waxaad haysataa adiga qiimaha kula yeesheen

وسكو كحني هي ادوغي نتكو في عن تاي ادونك قف كاستود اركتد مانتا دوق قف مليونير هي قف نو فقير هي وحلقا يبا مليونير ككبر باكو تشيرا وحلقا يبا نودك اسكلوين هي وحلقا يبا مساكين تكو تونتو لكن ادو قف نحارس بدن با تاي وحتى قف فهم بدن وحلقا يبا نتكا اقوم بدن تاي وحلقا يبا نتكا عقل بدن تاي وحيا بها اديكا لوكوسي كوما موقدان انت وحا اديكا اكتا ديالا ايسن كوم موقن مرغا كما دمانا يسيد معنى هو البنا نفط هذا وتسنع واحد سلنا عيسى هي. أنا وهي باللبس كأو حرين هي هي بالبابور كأوتو هي بالشقادة وكشقيو هي بالجامعة دو كقلن شبيه هي بالودن كأوتشوجو تتكلا كوم مقدا نفط هذا بقي ما كوم الله كو أبورت أدون كون كو كاني نفط هذا مرك أو كسي إن كم هذه ست بيا واحد هاي ست إن إلهي إنه كسي جرت بيا هاي وحي مسكح دي اللي جسيه بدو حد كوك جرن لقطة هاي واحد هاي ستو وحكون مقطع مركعت كله waxaad aragtaa qofka kale waxa uu haysto waxaad ku fahantaa dadka kale baad maskaxdii adiga laguu dhiibay ee lagugu talagalay noloshaada ku fahanto inaad naftaada ku dar yeesho inaad naftaada u garato waxa ay haysataa inay wax qiimale yihiin haddii bal maanta isweydii wax kastoo noloshaada ka midoodiyasayso haddaad waayi lahayd see noqon lahayd noloshaadu waxaan ku hubaa murugo tan hadda ku haysa kabadan baa ku hayn lahayd ama murugadaa mid kabadan bay kuu dhiibi lahayd هاد وحا آت هاي ستا أدقة واحد كولا وينا هاي ستا أدقة قيمة كولا هاي ستا داد اون هاي سن الدنيا مركين نقوطو انتا كاهو هو سي سفير تربتد قيمها تربتد قيمة ها وحا آت هاي ستا هدى الدنيا اتربتد قناعة ان لغا سيب انتا هاي ستا دين انتا كا كور ري مد اللي حاد ايقوف كفر حد كهر استاكتا وادريا الحمو انا اد هذا دا دريالي ويدو دریال کنفتادو و مسئولیت ای واجب ادیگو

adigu ku door biday adigu naftiisa ma noqon kartid maalin uun baad kala tegi kartaanoo mawdka xataa idinkala wadi kara wax kalaba haddii laga soo tago waxaad na ogaataa daryeelka naftaadu kuma eko keliya kareen wejiga la marsado oo maratay qalaylka iyo layskaga ilaaliyo maqaaxi qaaliya cunto laga soo cuno waxyaaba carfoono lagu qubaysto intaa keliya maahan jirkaagu daryeel buu kaa rabaa seexo oo naso oo naftaadu nasiinada ay mudan tahay c dareenkaagu wataan hadda kasoo hadlayay dadka qaar waali kugu ridayaa jira adoo noloshu caadi kuu tahaybaad qof baran waxaad mooda qof fayow inuu yahay laakiin qofkii waali baad ka qaadaysa waxaad is arkaysa adoo maalinta dambe isku tirinaya naftaada inaad kamid tahay dadka waalan waay qofkan maalin walba buuqa iyo qaylada iyo stresska uu kugusoo kordhiya baadan qaadi karin dadka qaar waa masaakiino qofka xoog bay u jecelyihiin kamana hari karaan go-aankii ay kaga tegi lahayeenna ma hayan go-aanadaygaaba ma qaban

بس ساعة دوت بركور صدق ساعة كورن وجود دمبين ديجو جانت هذا واقع حرمية واحد جاري سهر جانت الله جات شرو دتك قارب ساسو كلا واتسكت تشيري ساعة دوجو وح فايدة كوجو ما شرتو آخر كنا أديك قف نمد هذا كود الميسا مركز على مدى هدتك أي لي هنا والدة أتقاليد تعال تعال وح لي رهذا ما شرتو مركز درت قف كنا صحيح نقول لك ما يوم أو أصلا لهين oo qayliya buuq miiran uu yahay himad kaleba uusan lahayn adiga ma ahan ragiyo dumarka doonaanba hanoqdeen naftaadu daryeel adiga gooni ay kugu leedahay baa jirtee c daryeelkaaga marka waxaa ka mida dareenkaaga inaad dar yeesho dareenkaaga cid kuu daryeelaysama jirto qof walbaaba dantiisu fiirsanaya waxaa kaloo ku jirta caafimaadka maskaxdaada maskixiyan wixii aad caadi u qaban jirtay uma qaban karaysid haddii qof waalan aad la socoto haddaba daryeelka naftaadu ay kugu leedahay ma ahan intaan hadda kuu soo sheegay oo keliya daryeelka naftaadu ay kugu leedahay waa wax kasta oo naftaadu ay dhibsanayso awooddaadana ku jira aadna ka badbaadin karto inaad ka badbaadsato inay cunto wanaagsan cunto inay hurdo fiican seexato in ay deganaan qofkay la sheekaysanaso kula sheekaysato in ay farxad nolosha ku dareento noloshu waa maalmo kawaran maalmihii yaraaye adduunka aad joogtaba qof biniaadam oo kalehaduu kaa qaatooo kaa qaso iyadoo markii horeba aan dhib la-ayn oo waxyaabo badanoo kaa qasa farxadaba ay jiraan taasu laakiin adigay gooni kuu tahay ka waran wax dheeraada oo aad awood u leedahay naftaada inaad ka saarto ka jarto ka fogaysa hadday jiraan kafoge midda toddobaadee qofka farxadda u diidaa waa wax ku dhacayoo wakhtigiisii tegey mid ogow marka dhacdo walba noloshaada wakhtigeeda kudaa qof murayadhaada baabuurka uun isha ku hayaa shaki ma lahan inuu shil gelayo intaad mar walba dib u milicsanayso wixii qof uu kugu soo sameeyey xaalada waxaa dhici karta in furiinaad soo martay aada u kharaar waxaa laga yaabaa in dad badani kusoo xumeeyan waxaa laga yaabaa in lagu soo jiri dilay waxaa laga yaabaa in lagu caayi jiray waxaa laga yaabaa in waxyeelo qalbigaaga ku taalla oo raad ku reebtay ay jirto laakiin maantadan aad joogtid kaalmo kuuma ahan noloshaada mustaqbalka soo socda ee aan la hubin inaad gaari doontana waxba kama beddeli karto hadda wakhtigan aad joogtid bay farxaddaada kaa qasaysaa

kan wuxuu sababkuugu noqdaa xaaladaha qaar qof dhintay wuxuu kuu geystay inaad qabriga habaar uga buuxiso ilaahay inuusan janno gelin ilaahay inuusan u dembi dhaafin ilaahay inuu qabriga ku ciriiriyobaad bareysa mana fiicna qofku haddii uu kaa hooseeyo hadda adigana dhegaysanaya qof kaa hooseey w kuu geystay hadduu jiro iska cafi ilaahay dartii ku cafi kusiidaa qalbigaaga culays badan baa ka degaya kan kale waa kan aada xusuusanaysid ilaahay xaaladu kaasoo samata bixiye iyo maanta heerka aad joogto iyo galladan ilaahay uu maanta ku siiyey ood rabbi ku mahadinayso waxaad haysato nicmadaa aad ku dhex jirto darteed baad la ilmaynaysaa tani farxad bay ku kordhinaysaa waxaadna tahay addoon gartay waxa uu haysto ilaahayna ka mahadinaya midda sideedaad ee qofka farxada ka hor istaagta waa xaasidnimada xaasidku ma aflaxo kharaar baa quluubtooda ka buuxa dadka xaasidiinta qof baa tusaalahaan waxaa laga yaaba inaad tusto qof lacag leh oo tiraado qofkaas waa maalqabeen kor iyo hoos intuu ka fiiriy ma waxaan sidan ufoosha xunbaaba lacag leh waaaasidnimadanooc kamid dadka qaarkood baa agatirad qof aqoon badan oo waxaan si fiican u yaqaana ayaan maanta rabaa inaan u tago qofkii hadaad tusto wulm waaan sidanufooshaubaaba aqondoonas dadku in badanoo kamida hadaladooda hadaad ufiirsatana waxaad ogaanaysaa ina xaasidnima ka buuxdo xan fareesha iyo faar baa lagu soo qabtay iyo waad aragteen dad badan maanta irsaaqadda xataa ay kasbanayaan iyo waxa ay shaqaysanayaan ilahay xataa kagama baqaan qof bini aadam ah oo hebel hebel oo la garanayo b internetka wuxuu lasoo fadhiisanaya waxaan rabaa inaan hebel foolxumadiisa iyo khaladaadka ugalay inaan idin tuso wax kale kama keenayaan waa xaasidnimo irsaaqaddu mar hadday xaasidnimo kaa gasho weligaawaad guban weligaana nolosha xarig xarig kuuma xirayo reerkaaga caruurtaada adigay kugu soo noqonaysa qofka xaasidka ahi marka nolosha nasiib wanaagsan kuma lahaa haddaad xaasid tahay oo dadka kale waxyaabaha ilaahay uu siiyey am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih ma dheeraadkaa rabbi irsaaqadaa waasecee ilaahay waxyaabaha bini aadamka uu ka siiyey baad ka xasdaysaa oo waxaad u aragtaa inuusan u qalmin oo yaa adiga kugu yihi waad u qalantaa qof walba oo adduunkan jooga irsaaqadiisa waa la qoray waxa aad haysatid waxa qofkaas uu haysto inaad u hanqaltaagtid ood isku baddashid oo kaana ishaadu ay aragto kan aad haysatidna ishaadu ay arki weydo waxay sabab in badanoo dadka ka mida ugu noqotaa in qofkaa kale ay caayaan oo wax ka sheegaan oo xaaladaha qaar xataa xoolihiisa ay yidhahdaan waa xaaraan dadka qaar soomaadaan arkinoo culimmada maalqabeennada ee maanta ilaahay uu xoolaha siiyey maxay yidhaahdaan masaajida ku tuugsadaano masaajida xoolaa ka keeneeno dadka umada xoolahoodiw waa cunamkwaaka wa al maaa isagu naftiisa wax rtty la yiaado ama wax xirfada oo uu qabo ama wax biniaadamka qiimalakusoo kordhiyo oo qiimahana u xoolo ku badasho xat malaan amana hadla meesatd waaaka hadlaa waxyaabaha kale ee qofa bnadmk maalku amn r adaba markaad wax haysato waxa ilaa ku siiye horta bae بني آدم كأكل وحي هايستان نا اون جلي سقل قلبي غاقو اكوغو نباد جلو مدى سجالات يقفك فرحادة كهور استاكتانا وا سوغيتان كا مستقبل كن وميينا دا ماتين لكن تاني واكد دوين تاي تانان كاهاد ليو وا ان فرحادة دا آد كوحر تاوح كامقن ما لين تان شامعا دا كاقلين جبيو ايان فرحي دونا مركان العاق تا هلان فرحي دونا مركان قوفك غور دونا ودن كا مركان تاقان فرحي معناها معنها وحا هادة آد هاي ستيد يا ماشا kuma farxi kartid farxaddaadu waxay ku xiran tahay mustaqbalka laakiin bal aan in yar maskaxdaada soo yara jiido oon soo dhoweeyo bal ka waran haddii intaadan gaarin ka hor aad dhimato waxaad dhimanaysaa adoo murugo iyo ciil badan iyo sugitaan dheer adduunka ku maray haddaba wakhtigan ahadda joogtid waa wakhtiga noloshaada ugu muhiimsan maalintaad soo dhaaftayna tagtay tan kuu soo socotana maad gaarin inaad gaari doontidna ma ogid محامر كا كا صوصو دا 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 حري. محا مركا مستقبل کا سو سعودا فرحاد دادا کو حرائي محا فرحاد دادا کو قف بني آدم او گونيو كاليجي سو شخصيو هل کا تاگن قف کاسو و کا كرا کرا هاداد قف وحول با إساسي سو نالوشا او آترادا وحيو دا قعان تاولي کو هاينين معنى حتى وح فوق بيس کدا قف آد نالوشا ماان تا لوو داكتو حالال کوا هادي آد آمين سنته ان او فرحاد دادا يهي نفتا دادا دي, دا دي نقوم waa khalad waa inaad aamiinsan tahay naftaada inaad keligaa ku faraxsan tahay farxadda aan maanta haysto ciddii wax ku darta ama noloshayda qayb ka mida noqota farxadaydii unbuu farxad ku kordhinayaa hadduu tagana sidii hore ee ilaahay ii abuurayan ahaabaan ku noqonaya meel kale ooan u dhaafaya ma jirto hoos ugama dhacayo waa taa inay niyaddaada ku jirto naftaaduna ay tahay aadna aamiinsan tahay waana inaad tahayoo nooshahaytaa haddii kale farxad ma helaysid waayo wax walba oo nolosha shay tusaaleahaan waa laga ba baabuur bay faradu kaaga xiantahay oo hahaado warada arxadu kaaga xirantah oo qof biniaadambay faradu kaaga xirantaha oo lacag bay farxadu kaaga xirantahay oo wadanbay agarxadu kaga xirantah goormaad farxad helasaa aduunka dhanba adiga iska adiyey marka aradi meesha aad joogtid iyo waxa aad haysatid iyo waxa aad tahay iyo maanta waxa qofnimadaadu ay ku sugan tahay waa inaad farxad dhamaystiran ku dareemayso midda tobnaad ee qofka farxadda ka hor istaagtana waa cabashada iyo calaacalka isku midna ma ahan cabashadu inta badan waxyaabaha awooddaada ka baxsan bay la xiriirtaa laakiin calaacalku wuxuu inta badan salka ku hayaa wax qofku uu wax ka badeli karo haddii tusaale ahaan maanta la yidhaahdo reerkaasu waa cabanayaan waxay u badan tahay ama abaarbay ka cabanayaan ama faqribay ka cabanayaan ama jirooyin bay ka cabanayaan laakiin calaacalku waxaa la yidhaahdaa ninbaa gabar u calaacalaya ama gabar baa nin u calaacalaysa iyo wixii lamida haddii adigu labadaa hadba kaad joogtid noloshaada maanta feeri haddii labadaa mid kamida aada ku sugan tahay kan dambe weliba haddaad ku sugantahay farxadaadu adigay markaa kugu xirantahay haddii laakiin tan kale aad ku sugan tahay waxaad ogaataa in qadar ilaahay oo ku haysta ay tahay qofkuna waa inuu ku iimaan qabo waxa rabbigii u qoray qadarkaaga kama horumaraysid وحي إلهي كو قري الدون كان واد مريسا هدي حانون قلب شبتهاي قلبي جب تهي هدي عريري تهي هدي فقري تهي هدي برواقية فرحة تهي انت بواد مري كو قناع سنة تا دا آد انت هادن ميل كلب آدن نفت هادن آد سوي دي سابة وحما كبد دلي كرام مسي هاد هادن وح كبد دلي كرين وعباشو يادو عبان ايسا مركم ربقا عباشا در إلهي بري isaga irsaaqad weydiiso isagu inuu farxad ku siiyo weydiiso isagu inuu ku hanuuniyo oo kugu toosiyo mararka qaarkood waxaan moodnaa aqoonteennu inay waxtar leedahay laakiin ilaahay waxaad weydiisataa waxa aad baratay iyo waxa aada taqaanid iyo meesha aad waxa adduunyada aad isleeda maanta waxbaad ku qabsan kartaa ilaahay inuu ku waafajiyo oo kugu hanuuniyo meeshii aad kaga miro dhalin lahayd ileen inagu awood ma lihin aynu wax ku socodsiino hadduusan rabbi inoo idmin ma jirto aqoon baan leeyahayo maalqabeenbaasa ku noqday aqnbaa l meaaku gaaa maji qof walbaba lkalmadiisumeku gaaa int badandadka hadaad ufiirsato qaar kai waaad arsbelw wax maaad ku heaqa odaarabbasiie ubaa marka xaalada aad ku jirtid intaad eegto abada dhanba badbaadad horta ku jirtaa waxaad ogaataa tan kalna waxbaad ka qaban kartayo calaacalkawaad joojin kartaa وحنا تك على سنة على واحد وواحد وحكب الدلي كرتوب وحلاقى بحال ده قرش قلان إنه على على هاي لكن هاد طبعا هني صوفي رس شقة ما بره هذه سدبة أما شقة كستور لجو كنا بو حلا ده وحنا نو كمش شقة يو رير هبل بات كنا لطي إسا شقة ده شقة عن أو قبلها مجال ده مرة يا أركي كان شقة ده كشقيين يو باهن متهيد هدي إن عكلا نقطه وحالة ده وح ود كبح سنة تهينا إلهي على عل قف كباهن حقيقة دباه waxaa la gartaa habeen barkii qof habeenbarkii filim daawanaya ma baahna qof habeenbarkii telefoon iyo shukaansi ku jiraa ma baahna qof habeen barkii meelahaa iska wareeganaya ma baahna dadka dhabta baahidu u hayso salliga ayaa mugdiga iyagoo sujuudsan oo ilmaynaya halkaasaa laga helaa baahi kuma hayso haddaadan habeenkii saqda dhexe kacaynin waayo guusha aad rabtid intae in la eg bay kaa joogtaa مربح دادن أدون شقينو باقا موضا سقد حين تات كاعدو. إلهي أسو جودو ربي أتوكتو إلهي سديبتو تسبيح ستو استغفارتو إلهي آد حوص جشو ها دادن تا ما حقيقة نبوية قفك باهاني جيت جابن يجيد دير بوا وكرا سباهي دا او غبحو ها دمانتين انتينو بودكاستيغن متكو اينو دبقو كل مينو وحاني دي كاكتري. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته